السلام عليكم سوري صاحبيال meel kastood ka joogtiin dunida daafeeda magacaygu waa Axmed Faarax halka nagala socotina waa meel midii barashin soo kale meel isku saaxiibayaal ku soo dhawaada cashirkii sagaalaad ee Premier Pro haddaba saaxiibayaal maadaama isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay cashirteena video editing maanta waxaan baran doonaa laba qaab koowaad waxa la yiraahdaa casharkii blur iyo sidoo kale waxaan baran doonaa waxa la yiraahdo casharkii blur haddana ku kala saaro labadaba laba muuqaal ayaan ku baraadkay doonaa baraadkada aan ku sameey doonaa muuqaalka koowaad waxaan uga hadli doonaa si loo qariyo face qofka tusaale ahaan wariyaa tahay qof aad wareysanaysid qofkaasna wajigeeda qarisid ama in adiga wajigeeda qarisay arta soo kale waxa awood u yeelan doontaa adiga iyo qofka wareysanaysid wajiyadina inaad qarid ayaa awood u yeelan doontaa qaybta waxa la yiraahdaa camera blur waxa u gudbi doonaa qaybta xigta oo ayadana aan baraadkay doono oo la yiraahdo casharkii blur taas waxay noo suurtagelinaysaa inta badan muuqaalada laga soo duubo gawaarida baakinada yaala iyo wixii lamida haddii aad diidaysid inaad la aqoonsado gaarigaas taargadiisa qaabka aad u qari lahayd ayaanu ku bar doonaa ugu horeyn marka waxaan soomayn doonaa waxaan soo furaynaa adda Premier Pro-ga hadda waxaa noo saaran labada muuqaal ayaa meesha ku yaala muuqaal waa muuqaalkan u jeedi wariyahan iyo ninka wareysanaa sidoo kale muuqaalka labaadna waa gaariga ugu horeyn marka waxaan samayn doonaa wariyahan ninka oo wareysanaa marka hore waxaa qari doonaa ninka la wareysanaa marka dambe waxaa qari doonaa wariyaha halka ugu dambeysna aan labadooda wada qari doono sidoo kale waxaan awood u leeyahay muuqaalka markii aan duubaa haddii qaladaad yar ay yimaadaan tusaale ahaan gabar tahay muuqaal aad duubayso oo laamigi dhex taagan dabayl baad timid maradaadi aad bedel mees yarka error ku yimaada marka waxaan rabnaa in aan soo muujino qofka wareysanaysa wajigiisa kaliya ama waa dhahna gabi ahaan dadka hawada laga saaro haddaba saaxiibayaal waxaan samayn doonaa muuqaalka markaas saan soo furno waxaan soo furaynaa labadaas filaarood geeska ayaa soo furaynaa kadib waxaan ka dooranaa halkan ay noogu qoran tahay effect control marka ka dooranno halkan waxaan ka fiirinayaa meel ay noogu qoran tahay video effect ayada ayaa soo furaysaa kadibna halkan ayaa waxaa ka raadinaysaa meel ay ku qoran tahay blur and sharpen halkan ay noogu qoran tahay blur and sharpen ayaa soo furaysaa saaxiibayaal ayadana halkan marka soo galno waxaa ujeedaa camera blur iyo waxyaabo kaloo badan inay noo soo galeen annaga mid aynu maanta rabno waa camera blurte ayada ayaan soo jiidanaa kadibna waxaan dhex keeni doonaa muuqaalkeena ayaan dhex keenaynaa muuqaalka markaan dhex keenno kusii dhex dayno guud ahaan muuqaalka saameyn ayay ku yeelan doontaa oo waxaad ujeedaa hadda muuqaalka gebiis waxuu noqday shucaac marka ay sidaas dhacdo waxbaa ka walwalin qaybtan kore sequence monitorka ayaan soo furaynaa kadibna waxaan ka dooranayna halkan ay ku qoran tahay effect control marka dooratid haddii halkan ay kuga soo bixi waayaan barnaamijyada aan rabno inaan muuqaalkan ku hagaajino muuqaalka ayaad click siinaysaa select garaynaysaa kadibna halkan ayaa wax kaga soo bixi doona dhammaan barnaamijyadii hoos ayaad u bixaysaa hoos marka u baxda halkan waxaad ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay camera blur hagaag hadda halkan waxaa ujeedaa inay noogu qoran tahay camera blur maadaama markaa meeshan camera blur ay noogu qoran tahay annaga waxaa ogsoonahay wejiga dadka inuu u samaysan yahay qaab circle inuu u samaysan yahay ayaa ogsoonahay marka waxaan soo dooran doonaa middan circle-ka ayada ayaan ku dhufanaynaa marka ku dhufatid isla markiiba waxaa ujeedaa shape waxaa naloo sameeyey circle shape-ka ayaa soo qaadaysaa marka gacantaas kusoo baxda waa soo didaysaa kadibna qofka aad rabtid wejigiisa qaridid ayaa dulkeenaysaa hagaag markaad dulkeentid waxaad awood u leedahay marka inaad shape-kan jiidid oo hadba adigu dhinaca wejida ayaa awood leedahay sidoo kale waxaa awood u leedahay inaad opacity-ga shape-kan aa yareedid iyo guud ahaanba muuqaalka inaad qarisid markii laga soo reebo qofkan wejigiisa maaha inta kale inaad qarisid ayaad awood u yeelan doontaa marka waxaan samayn doonaa ugu horreyn wariyahan ayaa wejigiisa qari doonaa si aan u qariyo waa la ekaysiinaa wejiga kadibna geesaan ayaa qabanaa oo sidaas ayaan ugu soo jiidi doonaa sidaas markaa ugu soo jiido hadda muuqaalkayga haddii aan balay iraado ninkan la wareysana bis wejigiisa la arkaa laakiin wariyaha wax wareysana wejigiisa ama arki doono hagaag muuqaalkayga hadda balay ayaa iraaday waxaa ujeedaa wariyuhu hadlaa wejigiisana looma jeedo laakiin waxaa loo jeedaa ninka la wareysana wejigiisa ayaa loo jeedaa rabaa labadooda wejiyadooda inaan qariyo si isla mid ah si aan markaa labadooda wejiyada u qariyo waxaan samayn doonaa keliya copy oo shape-ka hore oo blurka hore aan soo samaynay ayaan koobiyey doonaa si aan u koobiyey asaga ayaan dul taga kadibna waxaan leeyahay markaa aan camera blur dul tago right click ayaan leeyahay kadibna waxaan leeyahay copy haddii ay taas ku dhibeen waxaad isticmaali kartaa shortcut-ka caadiga ahayd oo naqaana control+c markaad copy tiraadid oo aad dul tagaysaa marka waxaad dul leedahay basti ayaad ku leedahay basti markaad dul tiraadid halkan waxaa laga abuuri doonaa laba mask oo la yiraahdo mask 1 iyo mask 1 labada maski kan kale wuxuu kugu noqon waayay mask 2 ayaa waxay tahay maskiga hore ayaan wax ka samaynay koobiga markaa sidaas sameeyay kadib waxaa samayn doontaa asaga maski ayaa click siinaysaa maski markaa click siinna waad qaadi doontaa waxaa geey doontaa ninka kale wejigiisa ayaad geey doontaa hadda labadoodii wejiyadoodii sidaas ayay inoogu qarsoomaya labadan wejiyadooda sidaas ay inoogu qarsoomaya hadii marka waxaad awood u leedahay qofka wejigiisa inaad qarid meel kale oo jirkiisa ka mid ah inaad qaridna awood ayay u leedahay laakiinse markasta aday kugu xiran tahay meesha aad rabtid inaad qarid hagaag marka waxaan u baahanahay inaan marka hore intaas markaan sameeyo aan kan waa iska tuuraa oo hal weji bis ayaan qari doonaa ninkan wejigiisa mid saaran waan ka qaadi doonaa si aad u saarti waa dul tagaysaa kadibna right click ayaa leedahay markaa right click tiraadid waxaad dhigi doontaa clear ama waxaad dhigi kartaa remove clear marka aniga leeyahay oo hadda wejiyada nimanka waa laga saari doonaa camera blurka waa laga saari doonaa hagaag waxaan samayn doonaa markaa saaxiibayaal hadda waxaa ujeediin waxaa noo qarsan wejiyadii iminka waxaa u baahanahay inaan qariyo wejiga maaha qofka inteeda kale sida aynu hore usoo sheegnay muuqaalka duubeeda qaladka yarka ay dhacay
haddii aad rabtid qayb ka mida jirkaaga inaad qarididna waa qari kartaa haddii aad rabtid adiga guud ahaanta inaad qaridid dadka aad wareysanaysa ayaga keliya soo muujinna waad qari karaysaa si aan markaa u qariyo ninkan inta aan rabo si aan u qariyo qaybtan camera blurka ayaa markaa soo jiidi doonaa kadibna waxaa kusoo dhex diri doonaa muuqaalkii ayaa kusoo dhex diri doonaa muuqaalka markaa sidaan soo darno dhammaantis waxaan soo sheegnay inay muuqaalka nooga furi doonto shadow ama shucaaca saa'id inay nooga furi doonto si markaa aan aniga u qariyo wejigan qofka ama inta aan rabo aan u qariyo waxaan soo dooran doonaa circlekii aynu horey usoo barannay oo aan ku sameynaynay wejiga qofka inta aynu ku sawiraynay kadibna waxaa dhihi doontaa intaan circleka ugu jirta maa inta kale iga qari ayaa dhihi doontaa si aan markaa u tiraada markuu circleka wejiga soo saartid halkan ay kugu qoran tahay inverted ayaa jeegta saari doonta waxaa ujeedaa inta kale guud ahaantid way qarsoontay keliya waxaa soo muuqda waa wejigan oo haddii hadda aan muuqaalka yirahdo baley keliya waxaa arki doonta adigu waa wejiga haddaba saaxiibayaal qaybta koobaad halkaas ayaa u gudbi doonaa waxaan rabaa inaan u gudbo qaybta labaad ee ah sidee loo qarshaa taargooyinka baabuurta iyo wixii lamid ah si haddaba taas aan iyadana u sameeyo waxaan soo geli doonaa muuqaalkan gaarigan ayaa soo geli doonaa gaarigan ayaa maanta miiska inoo saara waxaa ujeedaa gaarigan hadda waa soo socdaa sida uu soo socda markuu kuu yimaado taargihiisa waa mid la aqoon karo adigusan waxaa rabtaa hadhowta muuqaal ah magaalada gudaheeda kasoo duubtay baabuurta taargooyinkooda inaan la aqoonin ayaad rabtaa marka haddii aad rabtid inaad taargada gaarigan qaridid aad ay u sahlan tahay sidaa u qaridid isla qaybtii hore ayaa mari doonaa oo video effect ayaanu ku samey doonaa kadibna waxaa soo geli doonaa faylkan la yirahdo blur and sharp ayaan soo furaynaa kadibna waxaan ka dooranaynaa halkan ay ku qoran tahay gashian blur ayada ayaa soo jiidaysaa kadibna muuqaalkii ayaa dhex keeni doontaa muuqaalka markaas dhex keentidna waad ku sii daynaysaa markasta anna waxaa isticmaalayna ay waxay tahay drawing markaa muuqaalka sidaan u soo jiidid hadda waxaa ujeedaa muuqaalkan waxba iskama aysan bedelin oo wax saameyna kuma aysan yeelan wixii aad soo jiidin keliya ayadana waxaa samayn doontaa maadaama tii hore ay ahayd circle waxaan soo qaadan doonaa midaan squareka ayaan soo qaadan doonaa kadibna waxaa ujeedaa waxaa noo sawirma sheebka marka uu kuu sawirmo waa soo jiidaysaa kadibna waxaa la soo ekeynaysaa taargada gaariga hadba adigu wixii markaas aad rabtid inaad ku qaridid ayaad maaragtay la ekeysanaysaa maadaama marka ani maanta waxaan ka hadlayno ay tahay taargada gaarigan ayaan ku qari doonaa kadib markaa taargada gaarigaas ula ekeysid oo sheebkaas ula ekeysid waxaan samayn doonaa inaan ku dhammayno videoga inaan ku dhammayno oo dhahna gaarin kusoo bilowdo ilaa dhammaadka inta laga gaarayo taargada gaarigaas yaa la aqoonsanay si aad marka taas u sameydid muuqaalka markaas bilowga aa u geedid qaybtan ayaa ka soconaysa oo aad waxa kasii dhigi doontaa kilik ayaa kasii doontaa tini inta maaragtay muuqaalkaagu oo kala ekaanayo ama taargadu ay ku dhammaysmaydo muuqaalka sidoo kale markasta waxaa qasaba in taargadaba aad meesha aad shaqada ka bilaabaydid ee taargadu halkaas kugu dhowdahay ayaa qasab haddii aad rabtid inaad reed kasoo bilaawdin falaartan reedka ayaa u soconaysaa haddii aad rabtid inaad lefti kasoo bilaawdinna lefti ayaa u socon doontaa sidaas wadi kartaa amase waxaa samayn kartaa oo qaybtaas kaaga sahlan inaad ku dhufatid halkaas ay kuugu qoran tahay track select mask inta ii select garaysan maaragtay qari ayaa dhihi kartaa marka intaad sameydid haddii aad rabto ayadana maaska inaad kusoo badid waa kusoo badi kartaayo sidaas ayaa maaragtay shucaaca ugu soo badinaysaa haddii aad rabtid inaad ka yareedidna waa ka yaray kartaa obasitiga waxa dhan waa isla meeshi si marka hawshaas ay noogu wado gaarigu dhinac u dhaqaaqan oo noogu dhaqaaqana halkaas ay noogu qoran tahay inverted ayaan jeegta saari doonaa haddaba marka waxaa dhihi doonaa muuqaalkayga baley ayaan dhihi doonaa si aad ila aragtiin waxa dhacay iyo qaabka ay u dhaceen hadda gaarigan wuu soo socdaa taargadiisa ilaa iyo hadda ma ahan mid la aqoon karo sababto ah waxaa noo suurtagelinaya taargada gaarigan aan la aqoonin ayaa waxay tahay qaybtan la yirahdo gashan blue saxbiyaal muuqaalkeenu maanta intaas ayuu ku saabsanay waxaan filayaa casirka inaad wax badan ka fahantay haddii ay tahay marka horeysa muuqaalka soo gaaro muuqaalka legsar sina shargaraysi asxaabta badan uga faa'iidaysta sidoo kale qaybta hoose ee commentiga wixii su'aal qabtid inoogu la wadaag tani intaa gaari doona casirka xigana waa dhammaantood ileh isma dhaaf